داود يلا خلينا نحكي لنا في البرنامج كان عن سي جولة وفرقات الحديقة بيرادو مصبي عبدي وصوبا دقي عيد مدي وتر بطنا وذاك ما كان أكل إيش قراري غيابة إنه واحد شو عيد مبا شدوك عصا قاعد قلنا براح برشدة ما كان إيش سيرك لقى في البريم وعبد الله وطي في الجادين لوج السنة يو ما لحظة يقولي بقى وسيدة أما جرددة أما ما تغنى إيش ما تتحرك لوج السنة waxa jiray suudaan garaase heesi wada garbayaan iyo dhaq Soomaalida marba wiil babraa buu soo galay ay bareer ah oo aan u qalmin suudaanka iyo mid kale ay ka taasi oo ka xanaajisay dad badan suudaan garaase waxa uu geeyay dowlad uu ku lahaa reesi khatmo iyo guliba kaalintii uu ka qaatay intii la eegay kaalintii uu qaatay waa uu geeyay waa dhigay tu soo faristay yiri tolka iyo gabad tagay ilaa 300 oo wiil arkayta waa la keen markii wixii aan fiic waada makro farisay tolka iyo waa ina 3 kala keenta waa la keen kun xaraad oo geel iyo xoolo arig waa la keen agency kaalinta ugu weyneyd ku lahaa suudaan garaaste inay matarana maanta iyo xudu halkii sida ahayd maanta in lagu aflagaa deeyar khalad inkastoo mid aan ku farxay lagu yiri ninkii saamamka ku dooyay taagada dhawaan soo qabtay iyo badantay walwaa kan waxa uu ka sheekeynayo dhulka isaga ah balyar daawada falqeyn ma gali doonaa ninkan iyo waliba ku saabsan ba ciidanka uu soo wada masbiicad waayo maanta baasti ay ugu waray kulay adar waa suldan garaasi seeta suldan garaasi suldan soo dhawo suldan magayiya waxa uu baahanahay adar sanad qumbihi baa uu baahanaha sanad qumbi adar oo maxaad fuli suldan baaba tahay adar igu hoos tibtay ilaa aan sanad qumba qaadan ولكن هذا هو مسؤول عن افريقيا التي تتحدث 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 عن افريقيا كي يقول رجع قبس يا دي مالو مثلا عايد كرات كرات جان كرات اسماعيل كرات جان كرات علي هي النين كان استغى هذا مثلا عايد ايه سلطان كراس ذات كان عايد السمادة ذات ما واسه بدان هو أرتوا ما سمت هاي المركان في رنو نين كورا المركور كرات جامع كرات علي عايد سيقل دن أيو كرات بو عايد هذا وين واللي بقى إسلا تقن كان نين كان أسمي إكي يروح أسمي أسكمي سفيا سكو خابوا مركات قف وين أو مسؤول أو ضد برشاء أو مدوى مركات كرادين aan wa wa dhaqan xun yahay wa qaniis iyo waxa ku dhaal horta ceeb aday kula degtay baraha bulshada inaad ku kala kacsato adoo qabiilkaada iyo waxa dawada la galay ceeb ku gudahay isimada Soomaaliyeed qabiil kor baa ahad ama waas aad ama isima aad ama nabadoon aad u xorba ahad dadka Soomaaliyeed xushmada ku leeyeen waana hormoodka iyo nabadoonada ay ummadu ku nool yihiin markaan kala fiiriyo labada dhinac waxa way aad uga akhlaaq xun ninkii bilaabay ee Yaqub Siyaada qalad waa weyn oo galay garaad jaamac garaad Cali oo markaas la yiraahdo ninkan waa garaadka beelaha daaradba ayuu ku xad gudbay waxyaabo ka sheegana waxyaabo qalad ah marka muxuu cuskana muxuu san ninkan karaa dan gooni asaga uu leeyahay waay marka ninka u soo jawaabayna ninkaas oo macnaha u biilinay markaas wuxuu raadiyay nin majeerteen ah oo markaas ACC uu waa isku difaaciyeen inuu asagana sidoo kale iyo ninkii garaadka iyo waalo dubiyay waxyaabo qabdar suldaanka markaas u fiiriso horta labada ninba waa labada bulshada ACC ama bulna dhexdeeda ku leeyahay sumcad iyo magac oo maamus ku leh waana ceeb waxyaabo qaar oo in markaas laga faafiyo culimada maanta garaad jaamac garaad Cali Yaqub Siyaad uma jawaabi karo xaalad ceeb waa ninkii la yiraahdo hadda suldaan garaasana wiilka yarka uma jawaabi karo xaram wax macquula oo uu jawaabaan ma laha hadana sida loo caayay iyo qaabka loo baahdilay iyo sida hooyooyinka iyo maxaa jiraada iyo xaasaskooda carruurtooda bal waxa hadda arkaa ninka maxaa sameyn lahayd wallahi ma aqaan wallahi ano horay ola yaabanaa Yaqub Siyaad dalkiisa oo aad wax raacsan hadda ninka akhi oo asan suudan garaa okay Yaqub Siyaad jawaabteedu waa helaba ay Yaqub Siyaad ma helin nusa ku helin ninkaas uu u bareerayba in ma taana uu caayo isimkiisi مثلا مركا هذا في هذا عيو كرا جامع كرا علي أم كرا جامع كرا سمعت عيو أو علي ما تخلناي قلت كنا لا عيو
دي وحنا سوكر دينيس هاوسا سوكر دينيس اخلاق انا مريض مكاني صباح ما اخلاق مليد لكن اسا ويران ولد دلي ما ولد قرعي ما كل الكير هو ارك كان هذا مثلا عمك هذري اسا كان هذا سومالي جديد كنا له سمان اسا كان ولد رادنا حتى سو قد دوات لو كل مدونا ان اس قت محدد هاي ان كان ان كان الى سلطان جراس حوالك كل يا اسو وال جمي اسو شوف كو قرعد اوكي عنق اسحنك هلا سو قبط حبسك على دي ولو دور سنه على حكم حبسه صبته عيبته او سو جيده اس يا كبدا هذا وين نين كان اسينا لا قرعي دي ودن قربو جوغا مالن سومال لو سو دغت اسينا لا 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 تلال لا قاد عيبه وحيبه قرعي هذا وين اعطينا مركه نينك ها موسي اذا ما وما تقنا قبصو قاطي الى شيء كان إذا ما ذا سهدي ما إذا ما ذي وطن مصور قاطي أو بوليس كي يو بحب مصور قاطي ما كيف كم إذا بقى ما إذا ما ملك كلام مثلاً لو كيان أي بقى لكن إذا ما جوجة ما جوجة يوم تيجي صار صار نيجي أرتى إذا ما ذا وهات صبر نيجي كونفروت سمالي يا دلة سكوتر يلا وقوي سمالي حتى من جوجا وإذا ما زايدة وآد ومحنا ودي أرسل تتكلم وين ذا بقاحن dadka qaar waxa dhahay shacab kii oo dhar loo galiyo ko dadka qaar fikirkaas qabo ha oo qarkood waxa leeyahay waxa la xirirnay argeysi iyo burco dadkii shacabka hay dhalada ardayda iskuulaadka wixii dhan waa loo lixisay uniform loo galiyo si uniform loo galiyo si fantasiyada uga qaad galaan ha taas macquul ah la noqoto sax waxa kale macquul ah dadkan ciidamadan farax badan kala baro bar waa oromo had kor waxaan ka sheegnay barta YouTube ka in oromo af Soomaali taqaan la tababaray hal qoraya oo Soomaali la tababaray si Allah subhanahu wa ta'ala uu qabtaan doono control kooda iyo cada laga dhigo oo dadka lagu calaliyo rais seen intii ogol in Soomaali la raato inta kale lagu shubo ee dhanka ay bulan ayaa qorsho u ahaa sax waxaan sheegnay marka dadka af Soomaaliga yaqaano ee oromada ah in loogu baahan yahay YouTube gudeed tababarno ka socdo ciidamada xareen aad goorashay Nabi Axmed Arda iyo Musabbiya waa gaas gaarin tii markii way jirtay oo arintaas way qarsareed in arintii ay jirtay ee markii ciidamada soo toobar lagu soo daray oo waxan oromo ayeen iyo dadka shacabka loo libiso hadda waxan rartus la aytaan labaas meed isku isku haya dadku ma aaminsana intaas ay ciidama oo toobar oo qolkoodi wato oo diyaarsan Soomaal dhan qabsan kara Djibouti sheegay saadagtay ku dhufanay waxay ayuu ala sheegay waxa ma ku haba iyo caashiga saaxta garow lugta qorfaraa hadii ciidamadaas ay hubaysiin iyo hubaysiin ay haystaan iyada ka dhisan inta caadiga ah wax badan qaban kara laakiin dadku waxay leeyeen ma jirto ciidamadan waa ciidamo shacab ah dhowrtusna la siiyay qaabka loo istaagaystaan bayda la baray qaarna xilli waa oromo oo halkan la keenay oo dhowrtuska lagu taagalo dadka lagu niyajibinay labaas mid ay la isku hayaan bal waxa arki doonaa musabbihi diyaar garow ma taqanay ku jira gaar ahaan u diyaar garowaya سيدي ذاك المي وديار قروبي ذاك اللي بدانو نذكر حكور رسين سيدي تبوك المي ما نور نذكر حلو سيدي تبوك المي سيدي تبوك المي حد سيدي تبوك المي وقت حرمة لغاتو الوقي جاي كوميدر جولاي جون ايت الحين لا تنقي جون سيدي تبوك المي محد وحلي انو امرك انك قوة نبو صومالي وسلاش نكوذي سيدي تبوك المي صومالي صومالي كونفرطان كونفرطان شكل برعال وصو وحيلي ها marka dadku waxa ay leeyihiin 17 meel nimanka ay xusan waxa ay dadka ogaadaano inay ka wadaan Soomaaliya ka go'nay ilaa hadda meel Soomaali ugu weyn ma jirto 33 sano ay albaabul garaaceen gabadhii ee Ethiopia ka waxay tiraahday in Soomaaliland wax la ma jiraan ayadoo ku jirta X barta Twitter loo yaqaan dad weyn Soomaaliland ayada Twitter ku jiray si live ah waliba milli la sadaawnaas waxa dhahan waxa tiin malahan Soomaalidu waxay tiri go to your brothers and talk to them dadkiina walaalaha ee Soomaaliyeed intaga oo muqdisho tagay tirin wax ay aqoonsanayay Ethiopia hadda iyo hadda dunida minnaa la aqoonsan doon waa ku daali doontii marka xeer inta daalina qof ila aqoonsan ee 73 sano albaab wal bakar aadeen albaab waxa ay ka furmaa marka xadda aniga aan waxaan ma aanti dii sheego waxa marka xidda Soomaaliya dadkiina qotaga ayaga la xajooda Soomaalidina dhaxgala aqla hadalidi ما أحسن تحقوني وداود يا المقال كان تصار كسو أفميري ناه لو وذاقه